إله وذا وين dad baa waxay dhahaan 91 baa loo noqonaya waxa sayraa inuu nuucsha Allah jaleel wa maqlaysa ninka arkaysan wax liiraada Imran Qaraabi inuu heesay waxa uu sheegay YouTube uu sameystay waxa uu caado ka dhigtay habeen iyo maalin si joogto ah inuu beesha hawiyo si toos ah iyo si dadban buu caay waan mid gaano gabadhii hore bar iyo wanaad garata ninka kani caado ka dhigtay arinta soo taakay imi ku soo gambanay video hadalada isku qabsina taakay dad baa baashib u leh oo gaar ku daldalay dad baa raba kuu sabashinka inuu loo laabtaan haa wariyihii afartii wariye oo uu taakeeya ku diirtay haygu soo qaadin kadibna iska rogada inta la saaray la tuuray sidii waa maqlaysaa jaaliyaal dad buu diirtay oo iska rogo uu ku qaaday sida xoolihii uu diirtay iska rogo inta lagu qaadaa magaalada lagu daasiyo leeyahay adiga ma ogaa ma goobjoogaad u heen waxa uu hadlahay sida qolo daarooda oo baraha bulshada ku jira shiino culay iyo mid boodaray la yiraa iyo kuwa ay ka mid yihiin ilood ogtihiin oo facebook iyo youtube ku wax isku haya oo taaka ay taageersan oo waawiye waxa diideen oo magaranaysa ay xal maxkamad iyo cayd iyo afilagaadada la daba joogra waa ciyaal baraha bulshada ku jira daarooda asagoo waa bidgaan gabooya shala uu ka cabanahay daarooda ay liido in dhibaateeyo gabadh in diido lahaa fiiris si hadlahay sidoo kale xoolaha xataa baabuurta lagama tuuro saa looga daadshay ilaah wadaa weyn dad baa waxay dhahaan 91 baa loo noqonaya waxaas ay rabaan inuu celsho Allah maqlaysaa dad baa waxay rabaan 91 baa loo laabanaya waxaas bay rabaan inuu celshaan fiiriya isku qabsiinahay baabuur buu ku qaaday wuu diirtay fiiri hadalkaas u dhigdhigahay u laabahay 91 baa rabaan loo laabto si calan iyo si toos ah ugu yahay dalel youtube-kiisa hadda tagno la ka leeyraad hoos doon soo fiiri wuxuu taagay ka hor abraas taagay taakay marqaati taakay fiiri qaybta si uu qor fiiri degdeg kul kula dhagar qabe taakay dhagar qabe taakay si ku gaatan dhagar qabe yahay adig ma maxkamad ma tahay qofka markii maxkamad la geeyo ayaa xilayda waa dhagar qabe waa dambiil inta ka horaysa eeday sanu dhaqo kara wuxuu hadlahay sida ay u hadlaan qoliyaha daaroodka baraha bulshada ku jira waa nimid gaar gabooya ah fi gabooyaha amniganka ay dadka kan la yasahay qof isaaq isku ma dhariri karo daaroodkan isuma dhereeri karaan laakiin hawiyaha caadada weyn waa tiraka shan jeer ah ayaa arkay ninka kaas oo hawiyaha caynahay fiiriya tiraka shan jeer ah ayuu hawiyaha caynahay xadadiis hadda kor aniga wax iga sheegay oo magaran saaxiib Axmed Tooyi waa sida waa milixid waa manaaf waxa uu lahaa waxa uu ma arko aniga shakhsi ah laakiin waxa ay noqoto wax caadadiisa ah Axmed Tooyi sheeg taakee hibirka sheeg hibirka la ka sheegay waa hawiye hebelka gale waa wiye qof daarada kuma dhaco isaga kuma dhaco waxba ka sheegi karahay fiiriya galaya dhibaatada hawiyaha haysata waxa ay tahay dadka hadda ku xiran ee daba jooga ee bariis iyo barnaamijyada daawanaya ayagu badan ninka kan hadda kor gabar baa qolada daarada u diideen bari iyo meelahay oo dhibaateeyeen oo xabada ku rideen oo asaaga sheegay inta soo faris baa bulshada falanqeynahay daarada saa iyo dadka kan hadda noocaas ay hadii ruux ka dhex faa'iideysan hawiyaha daarada wax yeelo yiri dadka ugu hormada hawiyada dadka kale weey imigana hawiyo daba jooga fiiriya oo aynahaya aflagaadeen haya taakayon dambiilo ahayn oo waxba lagu cadeynin oo xataa qof caadi ah noqon karaan wax walba noqon kara ayuu wax u daba jooga qaabile dadka daba jooga waayo barnaamijyo dadka isku haya waayo oo aaytana haya oo daaroodka ah ee imigana taakay hal maxkamad ah hal yeelan daalo sooma dadka difaaca haya oo taakay nin wanaagsan walaalkooda gacalkooda u arkay soo hawiyo ma maxaa dhexdhigay waxyaab la wey arrintan arrin daahira wey oo magaranaysa dadka noocaanihii ay caynahayaan beesha hawiyey Imran Qaraabi oo kuwka ah ninka kan dhalinta ahay magaranaysa wuxuu yahay garin waa hijaab uu leeyahay uu soo fariisanay qabaailku caynahaya toos ah iyo si dadban hadal hoos gelisa hadal kale ayuu ka saarayaa waxaan leenahay xisho nin weyn baa tahay xisho xishoodku wanaagsan yahay qabaailka ka xisho dad Soomaalida dhashay midgo iyo gabooye iyo wax walba tahay anaga walaalkeena tahay anaga ku ogol oo ku rabna kuma diidanin laakiin aan nacay aan laafig lagaadeen hadda daarood nahay hadda hawiyo nahay iyo dhammaanta walaalahaana waa sukeen qabanaysa markaas la waa gabadha diidiin waa dad dhibaataysan saasad yeeshan waxaas dhab xalkeedan rabna xalkeedan raadinina gacalkeena tahay laakiin ha cayn hawiyo ha cayn daarood ha cayn dadka ishaya ee qabaailka labadooda dad anahay ka dhexbax si dhexe oo meel dhaxan u hadli karta youtube soo fariisata ama facebook soo fariisata taas xaq ah Axmed Tooyi wey jaleeyo sidoo kooban ugu hadlayay yarkaas gabooye ama midgaanka ee Imran Qaraabi ee mar horena eedda ka tabanahay daaradka iminkana hawiyaha caynahay xishoobaan leen intaan dib u kulmi doono waxaan la isleeyay inuu gudi jaleeyo.